بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو وعنا وناكسن داود يلا كسو دوادا وركا صبحي هاقا ميد يقود بدا ساكان دينا هين وحا كميدا حالة دا وزير جنن او لغا ديرين ايا إساقونا لديغا إسبتالكا وچير يقوبالكا وقوي بري كينيا دولد دا كينيا وشاكتين سماليا يكسو حد دو تمو دحبنا ندا دولاد ايا ميد دا مبدي اهان اي كينيا حكومة دا سماليا ومان تديارة دا عيد ما كو جيسن مغادا دو سماليا يقوبالكا قرقدود خلاف علوس السوق الدعق الإمارات كعربته يسمالن كدي مركي للجوجيد اسمها سلجة ملترية إمارات كجبلان أو قاضع كقبل كشر أي ودي دولة فدرالية سومالية دولة سومالية وركز وزارت حالة يسامن تعبوا كورونا فيروس تلس كملترية سومالية وكل واقعد قال كنا على الشباب وقبل لابن قبل كشبل هذا هوس يتوب يه وقبل حضر الشر أي لله إمارات كعربته يه مريكان ك. فضلا ديال دوغو عصبتاي سبسكرايب للقناه كان هاي ميديا سي اني كوغو سو غودينا وركي اوغو دنبيي اي سومااليديا عالم كان انتي سكر هاغاك ماركان وركي اوفيسن وحان كو بلابايا وزير جنن وزيركا امنيغا مامولكا جوبلان عبد الرشيد حسن عبد النور جنن وبحثت كا دولاد فدرالكا سوماليا اسلام مرهانتنا دوغان دغال علوس كولا غلاي دولاد فدرالكا سوماليا عيدمد مغالده بولخا وا ايا لا شيغاي ان داوع كسو غاري دغالكاسي هاتن حالديسا عفماد دولت عاليو magaalada la yiraahdo wajeer oo waa laga saaray magaalada mandheero oo ku sugnaa mandheero muddooyinkii ugu dambeeyay waxa eedeen ka jeedinaya xildhibaano iyo siyaasiyiin deegaan ka soo jeeda oo sheegay in uu isku dhac ka dhex sameeyay Kenya iyo Soomaaliya ama si kale hadii loo yiraahdo Soomaalida kala degta mandheero iyo balad xawo sida darteedna aanay suuragal ahayn wasiirka amniga Jubaland mandheero uu ku sii sugnado inta wixii ka dambeeyay diyaarad qaas iyo ciidamo ilaalaha ayaa waxa ay ka qaaday wasiirka amniga Jubaland magaalada Mandheera isagoo xaaladiisa caafimaad ee dhanka nolosha laga deerinayo isagoo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Wajeer halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagu talaalay gobolka Qooyi Bari Kenya dhinaca kale dowladda Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay diwaan ku soo qaaday oo ay ku soo xadgudubtay madax banaanida iyo sharafta dowladda dalkaasi sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi bayaan kan ayaa laga soo saaray kulan ay maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ay yeesheen golaha amniga qaranka oo ku saabsan xiisadda ka dhac oogan labada dal bayaankan oo ay ku saxiixneed afyeenka madaxtooyada Kanzi Diena Moroda ayaa lagu yiri golaha amniga qaranka wuxuu walaac ka muujinayaa xad gudubyada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sameeyeen madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2 bishii March 2020 halkaas oo ciidamo ajnabi ah ay joogeen ama ay jabiyaan isla mar ahaantaana aanay wax ixtiraam u helin xeerarka caalamiga iyo dhaqaaqyada gardarrada ay fulinayaan iyagoo ay dalbaday in isla markaan la burburiyo hantida shacabka Kenya ee ku nool magaalada xuduuda ee Mandheera dowladda Kenya ayaa ku qeexday arintan weerar aan sabab lahayn oo ciidamo ajnabi ah ay ku soo qaadeen iyadoo ujeedku u yahay in laga doondoons ama laga daandaansanayo Kenya sida hadalka u dhigeen innagu oo joogno dalkeena ayay weerar nagu soo qaadeen Soomaalida ayuu yiri Kenya ayaa dhinaca kale iska fogeysay eedeynta dowladda ah ee inay faragelin ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya qoraalka Kenya ayaa waxa lagu yiri tan iyo waxa ay qayb ka tahay taxanaha soo jireenka ah ee joogtada ah oo damac xun laga leeyahay kaas oo Kenya loogu adeegsanayo in lagu cuudaaro qorsheynta siyaasadda laga leeyahay gudaha Soomaaliya Kenya hadda kadib ma sii ogolaan doonto in sidaan loo isticmaalo ayaa lagu yiri qoraalka dowladda Kenya ayaa sheegtay aad uga baaqaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay joojiso waxay ugu yeerto olaha sumcad xumeynta ah ayna dadkeeda u weeciso dhisidda hoggaan wanaagsan oo ay ka baraaraan shacabka Soomaaliyeed Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay doonayso in qorshe siyaasadeed ay abuurto khilaaf been ah ay xuduuda Kenya iyo Soomaaliya ka abuurto wixii warra ku soo kordho daawad yar arintaas waan idin soo gudbin doonaa hase yeeshee markaan dhaw samareeb
diyaarad sida ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Haram Cad ayaa waxa ay ka degtay magaalada la yiraahdo Dhuuse Mareeb garoonka diyaaradaha ee caasimadda Galmudug. Ciidamadan ayaa waxa diyaarad gaar ah looga qaaday magaalada Muqdisho iyadoo ka degay Dhuuse Mareeb, waxaana halkaas ku soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidanka Haram Cad iyo kuwa militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidan ayaa waxa ay warbaahinta gudaha u sheegay in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga caasimadda iyo fulinta howlaha gaarka ah. Saraakiisha ciidanka ayaa laga soo xigtay in ciidanka la geeyay garoonka diyaaradaha Dhuuse Mareeb la qorsheeyay inay la geeyo degmooyin kala ah Galmudug oo hore ay ugu sugnaayeen ciidamada Galmudug. Ciidamada Haram Cad ee ay dowladdu geysay magaalada Dhuuse Mareeb ayaa waxay ku su'aalaysaa xilli isla Dhuuse Mareeb laga dejiyay ciidamada Haram Cad kuwaasi hore u joogay ee ka qaybgalkana ahaa dagaalkii Ahlu Sunno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kala hor 100 askari ku daabushay Galmudug iyadoo dowladdu sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga. Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilaa in ciidamada amnigu ay u adeegsanayaan dana siyaasadeed. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa baabeysay qorsheheedii ay saldhigga military uga dhiseysay magaalada Berbera, waxaana sidaasi maanta wariyay wargeyska la yiraahdo National ee ka soo baxay Imaaraadka Carabta. Wargeyskan ayaa qoray in dowladda Imaaraadka ay saldhig military ku leedahay dalkii Eritrea tan iyo sanadkii 2015, hase ahaatee ay ka laabatay qorshihii ay saldhigga uga dhisanaysay Berbera. Wargeyska The National mashaacin waxa sababa oo loo joojiyo qorshahaasi sidoo kale ma sheegin wax sharaxaad dheeraada oo arrintaas la xiriirta. Baarlamaanka Soomaaliland ayaa 12 bishii Febraayo 2017 wuxuu si aqlabiyad leh ugu codeeyey heshiiska dowladda Imaaraadka Carabta u ogolaanaya inay saldhig ciidan oo cirka ah iyo badda ay ka sameysato Berbera. Qorshahaas ayaa waxaa si weyn uga hor yimid baarlamaanka Soomaaliya isla mar ahaantaana sanadkii 2017 waxay ansixiyeen mooshin ku amraya Imaaraadka inay joojiyaan dhismaha saldhiggaasi kana baxaan dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Muuse Bihi Cabdi ayaa 14 bishii Sebtembar 2019 shaaciyay garoonka diyaaradaha ee militariga Berbero ee loo beddelay garoon shacab, taasi oo markii ugu horreysay muujinaysa isbeddel ku yimaada qorshihii Imaaraadka. Asaatee Muuse Bihi maalin kadib markii hadalkaasi uu ka laabtay ayuu waxa uu sheegay halkani aan ahayn meel ciidan, hase yeeshee loo beddelay dhan kale. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa arrintani ka hadlay wuxuu yiri garoonkan aan isleenahay waa kan Afrika ugu weyn ee la dhisayo, hase yeeshee midan waxaynu doonaynaa in meel shacabku isticmaalaan aan u yeelna, ayuu yiri. Khilaafka Jubbaland, haddii aan dib ugu laabano, wasaaradda maaliyadda Jubbaland ayaa hakisay ka qaybgalka shirarka maaliyadda iyo dancafinta ee wasaaradda maaliyadda garwadeenka ka tahay. Wareegta kasoo baxday xafiiska wasiirka maaliyadda ayaa guud ahaan lagu hakiyay qorshihii dowladda ee dhanka maaliyadda ee Jubbaland. Waxa ay sheegtay in Jubbaland ay sababi karto ama sababta kinta ay tahay in dowladdu ay qallaasi ku deganayda Jubbaland. Waxaana warqadani ku saxiixinaa wasiirka maaliyadda Cabdirashiid Shire Qalin leh oo ah wasiirka maaliyadda ee Jubbaland. Markan coronavirus haddii aan eegno, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa waxa ay soo saartay mar kale ama si joogta bulshada ula wadaagaysa xaaladda caabuqa coronavirus ama COVID-19 si bulshada ula socoto xaaladda caabuqa iyo dadaalada socda. Waxaana ay idinla wadaagaysaa war-saxaafadeedkan ayaa lagu yiri qoraal soo saaray. Waxaa la yiri kow, wasaaraddu waxay mar walba xaqiijinaysaa inaysan jirin ilaa iyo hadda xaalad la xiriirta caabuqa COVID-19 ama caabuqa coronavirus oo waddanka soo galay. Wasaaraddan waxay dadaal ku bixinaysaa kahortagidda caabuqa ilaa iyo inta uu ilaahay magaaladan ama naga haynayo. Wasaaraddu waxa ay maanta kulan ballaaran isugu yeertay dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay-adaha taageera caafimaadka dalka. Kulankan ujeedkiisu ahaa in arrintaasi laga hadlo. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ah baaluweyn wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir dowladaha iyo xubno kale, waxaana arrintan ay tahay mid il gooniya looga hayo Soomaaliya xaggeeda. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya sareeya Guute Cabdiraxmiid Maxamed Dirir iyo saraakiil kale ayaa waxa ay kormeer ku tageen fariisin ay ciidanka dowladda ku lahaayeen deegaanada number content Bariire, Sabiib, Caanoole, Ceelsaliin iyo degmada Afgooye ee Jabalada Hoose. Jeneraal Cabdiraxmiid Dir ayaa mid ka mid ah goobuhu u tagay oo ka mid ah degmada Awdhigle, waxaa halkaasi kula hadlay ciidamada isagoona faray inay u diyaar garoobaan dagaal kale Al-Shabaab. Ugu dambeyn taliyaha ayaa sheegay inay u tagi doonaan goobaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab, isagoona sheegay ama ku goodiyay inay ka saari doonaan, hase ahaatee maaha markii ugu horreysa oo dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab laga saari doono deegaanadaas. Ugu dambeyna dowladda Ethiopia ayaa sheegtay in halka ay dowladda Mareykanka ka taagan tahay biyo xireenka muran ka dhaliya ee Niil ay tahay mid aan la aqbali karin.
واشنطن ايه وهذا كده حودي ذلك مصر اثيوبيا وان مدو كو مرنسنا ان مدى مشروعة بيحرينك او لغا عبسيقه وان ودقال اوهر سيدا لبدا دل اثيوبيا ايه مراكن كو ايديس انو كو ديري هاي دوركي او اي شاكتين ايتهاي انو دحدحا دي كروجوكتين كان نقضى ارنتان ارنتان ايه تمدك دي مركن مراكن كو الشاكن اسمها بيحرينك ان لدمي سيري كرن الله انتي شيس رسمي لغا غاريو هذه إثيوبيا إذا ما يشترتوا بحرين كاسي وحون قندونا بحرين كيوغو هنا قراد أفريكا كرونتا لغد اللي يوا عن إثيوبيا يدالك كلا يدرس كلا أي استعمال دوران كرونتا أود لي حكومة دا أدس أوبا أي دونيسا إني بوحسو بحرين كماركان لغارو بيش شون لأي سند كان بلسا مصر أو كاترسان أما كوتسان بيها وبيغا أي ولعكا موجيسي اسمها بحرين كاسي إذا وشيغتا إنسامين أي يلان دوران أما سامين أكو يلان دوران بيها سي لحرة dowladda masar ayaa 490 ku tiisan biyaha wabiga niil waxaana heshiis ay dhinacyada masar iyo suudaan wada gareen sanadkii 1902 waxa ay uga dhigayeen in dhamaan xuquuqda biyaha la siiyo dalkaas waxaana masar ay mashruuc u aragtaa mid qatar ku ah tan iyo 2012kii mashruucan biyaha guud ahaan saakinta ayaan ku saafmeeriyaa daawad iyo warkii subaxii haag media tan waraankaani oo kale nabadgelyo.